golaha nabadda ee midowga afrika ayaa meel mariyay howlgalka cusub ee taageerida iyo xasilinta midowga afrika ee soomaaliya kaasi oo qaadanaya magaca AUSSOM waxana uu bedelaya howlgalkii ku meel gaarka ahaa ee admise howlgalka AUSSOM ayaa bilaabmaya 2025-ka kadib markii la meel mariyay qaab dhismeedka iyo istaraatiijiyadda howlgalkan cusub ayaa waxaa la sheegay inay taageero gaar ah siin doonaan dowladaha kale ah masar iyo jabuuti kuwaas oo muujiyay rabitaankooda ah inay taakuleeyaan ciidamada uu ka koobnaan doono AUSSOM salaan galbeedi wararka bulsho TV usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dag App Store iyo Play Store abka dahab balaas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121